wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay calaamadeysay deegaano badan oo xilliga doorashada ay suurtagal tahay in isku dhacyo ay ka yimaadaan, waxayna sheegtay in ciidamo gaar ah loo tababaray goobahaasi. Hase yeeshee, golayaasha ammaanka ee Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin wada ama ka shaqaynaya kacdoon dadweyne. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha V O eda Maxamed Faarax Shire. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa haatani qorsheynaya qorshahana ku darsanaya qaybo badan oo ka tirsan dalkani Kenya in qulqulatooyin suurtagalnimada ay ka dhici karaan sanadan gudaheeda xilliga dalkani Kenya doorashadu sida rasmiga uga dhici doonto. Haatan qaybo badan oo ka tirsan gobollada waqooyiga dalkani Kenya isha ayay dowladdu ku haysaa, waxaana jira baaqyo kala duwan oo hogaamiyaasha bulshada ka soo baxaya oo ahay nabad ee lagu soo dabaala xilliga ololaha doorashada ee haatan qaybo badan oo ka tirsan gobolkani ka soconayo. Xasan Cusmaan Shuuri oo ah sargaal sare oo ka tirsan guddiga nabadgelyada Garissa County, shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garissa, ayaa waxa uu sheegay in walaac fara badan ay ka qabaan laamaha amniga, hadalla ka soo baxaya siyaasiyiinta qaarkood inay noqon karaan kuwa isku dhac keeno. Waad garanaysaan, doorasho waa wax uu dad badan, waa wax xaqdi badan, waa wax hadallo badan, waa wax xal badan. Sidaa daraaddeed waxaa idinka dhigayaa wax alla wixii dhibaato keeni karo oo bulshada dhexdeeda ka abuuri karo inaad ka wantoodaan. Shacabku waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan sharaxiinta ay u isticmaalaan hab qabiil oo beelbeel, taasoo keeni karto isku dhacyo aan macno lahayn. Waayo dadku waa wada dhisay, dadku waa walaal, deris weeye, qaraabo iyo akhri weeye. In laisku diro oo siyaasad ay ku kala tagaan waa nasiib darro. Musharaxiinta dhankooda waxaan ugu baaqayaa inay aada iyo aada iska ilaaliyaan waxyaabaha kala geyn kara ummadda, inayna ku dadaalaan inay bulshada ka gadaan mataqaanaa waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan xilka ay maaragtay u tartamayaan. Cabdikheyr Cabdullaahi Dubow Khayrow oo ka tirsan siyaasiyiinta Garissa County ayaa waxa uu aaminsan yahay in haatan shacabka ku dhaqan gobolkani looga naxo in qulqulatooyin iyo dhib iyo dhibaato dhexdooda ay ka dhacdo. Runtii maxaan rabaa, dad muslimiin baa nahay, sidaad ogtaa nin walba xisaab baa u taalaa. Dadka madaxda hadalahay ku hadlayeen xanafta leh waa inay iska joojiyaan, maa dadka kala geytaanka ay kala geynayaan waa inay iska ilaaliyaan. Xoolaha ummadda ay leedahay ay maaragtay sucun u isticmaalayaan ama shaksin ahaan u isticmaalayaan ayagana iska fiiriyaan. Hadalla dad kala geynaya oo dhiig daadinaya oo maaragtay fitna iyo dulan kicinaya inay iska ilaaliyaan, maxaan aaminsannahay, waana shaksiyan aaminsannahay. Madaxnimada ilaahay bay ka imaataa, ilaahay baa tusiya meeshana sida ogta wadan xoriyadu waaye. Dadka dhaxta walaaloodaa isgur, war waxaan baan qaban rabaa, waxaan baan qabtay, waxaan baan samayn rabaa, fursad siyaada. Laakiin dadka maaragtay fitna iyo dulan iyo uqdad iyo kala geytaan iyo xarashka iyo maaragtay aaminsan inay dad wax ku gadan karaan aaminsani maanta lacagta la isticmaalaa in berisi fe ummada xoolood u boowaan haa laiska ilaaliyo. Mudane Xasan Cusmaan Shuuri ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadiiqooyin kala duwan oo loo soo mari karo hogaamiyaha shacabku ku xidxito, wuxuuna sheegay inay tallaabooyin dowladdu haatan qorsheysay laga qaadayo mas-uul walbo hadalo isku dhac bulsho keeni karo. Hadalo qaarkood kasoo yeerayaan oo maalmahan aan ka maqalnay siyaasiyiinta barkooda ma wanaagsana, waana wax kala geyn kara ummadda. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa inay ka wantoogaan haddii ay arrimahaas sii socdaan. Guddiga nabadgelyada barnaamij baa u taxan oo ayagoo kaashanayaan mataqaanaa qodooyinkan loo yaqaano xeer ilaalinta, waa la horgeynaya haddii oo maaragtay hadalo nacayb ay ku hadlaan ama dad kala geys. Walaalayaal, wax guddiga nabadgelyada haddaan nahay, waxaan igu baaqaynaa inaad doorashada ku gashaan si nabadgelya oo sharaf ku dhisan midnimo iyo walaaltinimo aada muujisaan. Musharax kasta ha ka iibsado dadka siyaasadiisa halkay ku salaysan tahay ama qaab dhismeedka uu u sameynayo bulshada markii uu ku guuleysto damr. Siyaasiyiinta waxay dadkooda u sheegi karaan waxyaabaha mujtamaca horumarka keeni karo ay ka mid yihiin xagga beeraha, tacliinta, daaweynta reer miyiga. Waad arkeen abaar dheer baa laga soo baxay, abaartaasi ka hortag haddii la sameyn lahaa xoolaha faraha badan ee dadka ka dhamaadeen kabayna dhamaadin. Taasi waxaa keentay madaxda soo doortay oo aan damba ka gelayn in ay maaragtay barnaamijya ummadagu dhaqaaleeyo ama lagu jixiyo ayna la imaanin. Hogaamiyaasha kuraasta kala duwan ku fadhiya iyo kuwa wax doonayaba intooda badan waxay isku dhaliilayaan hanaanka khayraadka loo qeybiyo. Waxaana jira hogaamiyaal aaminsan in khayraadka qaabka loo qeybiyey ee hogaamiyaasha haatan xilalka haya ay yihiin kuwa hab khalada loo maray. Digniin ayayna ka darayaan hogaamiyaasha haatan doonaya in kuraastaasi ay ku fariistaan.
xoolaha loo diiday meelaha wareegi doonaan ama ordi doonaan maxarama inaad la fadhiisto la wareysto wixii loo diiday maxay tahay aaway wixii loo diiday waxaad qaban doonto oo mid taas la saaro laakiin wixii hadda aad hayso oo ummadda iska lahayd oo shirinka lahaa inteed geysay maxaad ku qabatay marka insha allah ana maxay la tahay dadka madaxda ah dad ilaahay ka baqa inay noqdaan doonka iska ilaaliyaan finnada iska ilaaliyaan hadalka xanafta la iska ilaaliyaan xoolaha ummaddana iska ilaaliyaan dalkana wax loo qabto kenya 2007 doorashadii ka dhacday waxaa ka jiray waxaa laga baran karay qulqulatooyin cusla oo ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalkani kenya gaar ahaan gobollada Rift Valley iyo bartamaha oo qoomiyadaha deegaankaasi degan ay ku wada dirireen hoggaanka ugu sarreeya dalkani kenya taasi waxay sababtay in malaayiin kenyan ay gudaha dalkani kenya ku barakacaan halka qaar kalena ay ku dhinteen maxamed faarax shire VOA wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka kenya ayaa sheegtay inay calaamadeysay deegaano badan oo xilliga doorashada ay suurtagal tahay in isku dhacyo ay ka yimaadaan waxayna sheegtay in ciidamo gaar ah loo tababaray goobahaasi hase yeeshee golayaasha ammaanka ee soomaalida ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin wada ama ka shaqaynaya kacdoon dadweyne warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha v o e da maxamed faarax shire lamaha ammaanka dalkani kenya ayaa haatan qorsheynaya qorshahana ku darsan iyo qaybo badan oo ka tirsan dalkani kenya in qulqulatooyin suurtagalnimada ay ka dhici karaan sanadan gudaheeda xilliga dalkani kenya doorashadu sida rasmiga uga dhici doonto haatan qaybo badan oo ka tirsan gobollada waqooyiga ee dalkani kenya isha ayay dowladdu ku haysaa waxaana jira baaqyo kala duwan hogaamiyaasha bulshada ka soo baxaya oo ahay nabade lagu soo dabaala xilliga ololaha doorashada ee haatan qaybo badan oo ka tirsan gobolkani ka soconayo xasan cusmaan shuuri oo ah sirgaal sare oo ka tirsan guddiga nabadgelyada Garissa County shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garissa ayaa waxa uu sheegay in walaac fara badan ay ka qabaan laamaha amniga hadalla ka soo baxaya siyaasiyiinta qaarkood inay noqon karaan kuwa isku dhac keeno waad garanaysaan doorasho waa wax uu dad badan waa wax xaqdi badan waa wax hadallo badan waa wax xan badan sidaa daraaddeed waxaa idinka dhigayaa wax alla wixii dhibaato keeni karo oo bulshada dhexdeeda ka abuuri karo inaad ka wantoodaan shacabku waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan sharaxiinta ay u isticmaalaan hab qabiil oo beelbeel taasoo keeni karto isku dhacyo aan macno lahayn waayo dadku waa wada dhashay dadku waa walaal deris weeye qaraabo iyo akhri weeye in laisku diro oo siyaasad ay ku kala tagaan waa nasiib daro musharaxiinta dhankooda waxaan ugu baaqaya inay aada iyo aada iska ilaaliyaan waxyaabaha kala geyn kara ummadda inayna ku dadaalaan inay bulshada ka gadaan mataqaanaa waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan xilka ay maaragtay u tartamayaan cabdikheyr cabdullaahi dubow khayrow oo ka tirsan siyaasiyiinta Garissa County ayaa waxa uu aaminsan yahay in haatan shacabka ku dhaqan gobolkani looga noxo in qulqulatooyin iyo dhib iyo dhibaato dhexdooda ay ka dhacdo runtii maxaan rabaa dad muslimiin baa nahay sidaad ogtaa nin walba xisaab baa u taalla dadka madaxda ah hadalahay ku hadlayeen xanaftale waa inay iska joojiyaan maa dadka kala geytaanka ay kala geynayan waa inay iska ilaaliyaan xoolaha ummadda ay leedahay ay maaragtay suxun u isticmaalayaan ama shaksin ahaan u isticmaalayaan ayagana iska fiiriyaan hadalla dad kala geynaya oo dhiig daadinaya oo maaragtay finno iyo dulan kicinaya inay iska ilaaliyaan maxaan aaminsannahay waana shaksiyan aaminsannahay madaxnimada ilaahay bay ka imaataa ilaahay baa tusiya meeshana sida ogtay wadan xoriyadu waaye dadka dhexta walaaladaas gur war waxaan baan qaban rabaa waxaan baan qabtay waxaan baan samayn rabaa fursad siyaada laakiin dadka maaragtay finno iyo dulan iyo uqdad iyo kala geytaan iyo xarashka iyo maaragtay aaminsan inay dad wax ku gadan karaan aaminsanin maanta lacagta la isticmaalayaan berisife iyo ummada xoolood u boowaan hala iska ilaaliyo mudane xasan cusmaan shuuri ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadiiqooyin kala duwan oo loo soo mari karo hogaamiyaha shacabku uu ku xidxito wuxuuna sheegay inay tallaabooyin dowladdu haatan qorsheysay laga qaadayo mas-uul walbo hadalla isku dhac bulsho keeni karo hadalada qaarkood ka soo yeereen oo maalmahan aan ka maqalnay siyaasiyiinta barkooda ma wanaagsana waana wax kala geyn kara ummadda aada iyo aada baan ugu baaqaynaa inay ka wantoogaan haddii ay arrimahaas sii socdaan guddiyada nabadgelyada barnaamij baa u taxan oo ayagoo kaashanayaan guddiga mataqaanaa qodooyinkan loo yaqaano
xeer ilaalinta wal horgeynaya hadii oo maartay hadalan cayb ku hadlaan ama dad kale gees walaalayaal wax gudiyada madgelyada hadaan nahay waxaan ugu baaqayna inaad doorasho ku gashaan si nabadgelyo oo sharaf ku dhisan minnimo iyo walaaltinimo aad muujisaan musharax kasta ha ka yeeshaa dadka siyaasadiisa halkay ku salaysan tahay ama qaab dhismeedka uu u sameynayo bulshada markii uu ku guuleysto damr siyaasiyiinta waxay dadkooda u sheegi karaan waxyaabaha mujtamaca horumar ka keeni karo ay ka mid yihiin xagga beeraha tacliinta daaweynta reer miyiga oo aad arkeen abaar dheer baa laga soo baxay abaartaasi ka hortag haddii la sameyn lahaa xoolaha faraha badan ee dadka ka dhamaadeen kabayna dhamaadin taasi waxaa keentay madaxda soo doortay oo aan damba ka gelayn in ay maaragtay barnaamijya ummadda ugu dhaqaaleeyo ama lagu jixiyo aynan la imaanin hogaamiyaasha kuraasta kala duwan ku fadhiya iyo kuwa wax doonayaba intooda badan waxay isku dhaliilayaan hanaanka khayraadka loo qeybiyo waxaana jira hogaamiyaal aaminsan in khayraadka qaabka loo qeybiyey ee hogaamiyaasha haatan xilalka hayay yihiin kuwa habkhalada loo maray digniin ayayna ka darayaan hogaamiyaasha haatan doonaya in kuraastaasi ay ku fadhiistaan dadka xoolaha loo diiday meelaha wareegi doonaan ama ordi doonaan maxarama inaan la fadhiisto la wareysto wixii loo diiday maxay tahay aaway wixii loo diiday waxaad qaban doonto oo mid taas la saaro laakiin wixii hadda aad hayso oo ummadda iska lahayd oo shicibka lahaa inteed geysay maxaad ku qabatay marka insha allah ani maxay la tahay dadka madaxda ah dad ilaahay ka baqa inay noqdaan doonka iska ilaaliyaan finnada iska ilaaliyaan hadalka xanafta la iska ilaaliyaan xoolaha ummaddana iska ilaaliyaan dolkana wax loo qabto kenya 2017 doorashadii ka dhacday waxaa ka jiray waxaa laga baran karay qulqulatooyin cusla oo ka dhacay qeybo badan oo ka tirsan gudaha dalkani kenya gaar ahaan gobollada Rift Valley iyo bartamaha oo qoomiyadaha deegaankaasi degan ay ku wada dirireen hogaanka ugu sarreeya dalkani kenya taasi waxay sababtay in malaayiin kenyaan ay gudaha dalkani kenya ku barakacaan halka qaar kalena ay ku dhinteen maxamed farax shire VOA Garissa